samihi wana watalo wale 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 somali ni wakala helay wale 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 somali ni wakala helay waxa xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga lagu qabtay dhandhig suugaaneed lagu soo bandhigay taariikhda saxda ahaa ee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan waxaana munaasabadani ka soo qayb galay golaha abwaanada Soomaaliyeed qaar ka mid ah golaha wasiirada maayarka maamulka magaalada Jigjiga madax dhaqameedka deegaanka iyo madax dhaqameedka Soomaaliyeed aqoonyahan wax garad uqaal qanifanaadkan oo lagu qabtay hoolka Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ee magaalada Jigjiga oo lagu magac daray Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ugu horeyntiina waxa munaasabadani furay Sheikh Ibrahim Maxamed Xasan oo ah la taliyaha madaxweynaha dhanka arrimaha bulshada isla markaana ah gudiga soo qaban qabiyay munaasabadani waxaana halkaas hadalka ka soo jeediyay ujeedada bandhifanaadkan iyo ujeedada ka dambeysa in bandhifanaadkan lagu qabto magaalada Jigjiga xarunta dowlad deegaanka Soomaalida waxaana uu tilmaamay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan inta aynan Geesta kale waxa asaguna halkaas ka hadlay maayilka maamulka magaalada Jigjiga oo sheegay in taariikhda Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ay tahay mid taariikhi ah isla markaana cidna ayna been ka sheegi karin isla markaana taariikhda caalamka iyo ta Soomaalidaba uu baal dahab kaga jiro qiimaha u leh loo soo saaro dawladduna waa ku mahadsantahay sida ay noo soo dhaweysay shirku insha Allahu ta'ala waxa uu socon doonaa 3 maalmood oo maanta ay ku ka tahay hadafka la rabaa inuu ka soo baxana waxa weeye Sayid Maxamed Cabdulla Xasan wanaagisiina in la soo bandhigo dad badan oo taariikhdiisa dulmi ka galayna la yiraahdo waxaasi waa qalad oo sayidka ma qabto wax cid loola jeeda ma jirto oon ahayn cidii iyadu xumaanta gashay qofkii xumaan galay waxaa la leeyahay taariikhda sayidka xumaan baad ka gashay ninkii gabay ku amaanayna waxaan leenahay waad amaanto waad mahadsan tahay laakiin macna kale oo ka dambeeya ay xambaarsan tahay ma jirto Geesta kale waxa asaguna halkaas ka hadlay maayarka maamulka magaalada Jigjiga oo sheegay in taariikhda Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ay tahay mid taariikhi isla markaana cidna ayna been ka sheegi karin isla markaana taariikhda caalamka iyo ta Soomaalidaba uu baal dahab kaga jiro kulay taariikhda sayidka wax maalin iyo 2-3 lagu soo koobi karo ma aha ujeedadu way ka ballaaran tahay inta laakiin dadka suugaanta yaqaana ee af Soomaaliga ku hadlaya meesha doonaha ku noolaadaan inay cabirkooda iyadoo qoraal hore loogu muujiyo taariikhda sayidka cid walba qofka soo Soomaaliga ku hadlaya uu yaqaano kan qoraal ku aragna uu ku yaqaano uu sheeko ku maqlay waxaan maalinaya 2-3 ku soo koobi karaa ma runtii waa taariikh inta ka tacweyn kara fog anagu waxaan leenahay waa taariikh maaha keliya dadka Soomaaliga ku hadlay waa taariikh Afrika u taala halgankii Afrika ay soo martay halgamayaashii xagga hore kaga jeeday sayidku ahaa runtiina qof walba oo Soomaaliga ku hadlay wuu jecel yahay taariikhda sayidka iyo halganka ummadda Soomaalida uu u soo maray waxyaabaha maanta aynu halkan ku soo dhigneyd lafteeda waxay u aftay lafdhabarta ay u ahayd halkankii sayidku halkankii sayidku soo maray taariikhii ujeedada sayidku u dagaalamayna waxay ka leedahay dadku inay xorriyadooda helaan sidoo kale sawir waxaa halkaasi hadal muhiim ah ka soo jeediyay wasiir ku xigeenka xafiiska madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida mudane Cabdirasaaq Cabdiraxmaan oo ku dheeraaday taariikhda Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo halka kaga jiro geesinimada Soomaaliyeed iyo caalamka munaasabada maanta aynu soo nimid waxa weeyahan waa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan naxariis waasac Allahas iyo shaki naga ma jirin Allah siiye Sayid Maxamed Cabdulla Xasan waxaan u maleynayaa inaan anagu maanta ka hadalo dowba nagu ma ahayn maxaa yeelay sida uu sheegay Sheikh Ibrahim inta aysan dadkii muslimiinta ahaa u qirin dadnimadiisii iyo wanaagiisii iyo raganimadiisii gaaladii ay ishayeen ay saxda wada dhigahayeen ay waxa weeyahan lugahaas u laabeen baa u qirahaya Sayid Maxamed Cabdulla Xasan sharaf waxa ugu filan inuu Ilaahay raali gelinayay dadkii ka soo horjeeday inana uu hilfaha u qaaday ninku doono ma ha noqdo luqad doonana ku hadlee
سيد محمد عبد الله حسن مانتا شرف في أطه يستجل لفت الكيسة إن تتكسر هرتشيدا يملها قارقود أي مركز ودهان محايا لتاريخ ذني وابل إلو بقاري هذه آرن تتكا عقسي كوغو هاي يكون نقدين هاي أيسان صوب بحنا وحلقية بعد تاريخ هذا إنا مركز وحوغا اللوم لها مركز وابرغو مهدعلين هينا تتكا قاركي meela kara dhawaaqi ee muu meelaha ka yiri waba uga mahadcelin hayna geesta kalena waxa halkaasii ka hadlay wasiirka xafiiska dhaqanka ee dalxiiska dawladda deegaanka Soomaalida mudane Ilyas Abib oo sheegay in xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida ay sii joogdeen doonto bandhigga suugaayada noocan oo kale isla markaana xukuumadda dhiri gelinayso cid kasta oo taariikh qule sumcada Soomaaliyeed iyo taariikhyahanka Soomaaliyeed isla markaana golaha abwaanada Soomaaliyeed ay si weyn u soo dhaweynayaan xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalidu waxa sharaf iyo inaan idin kala soo qayb galo munaasabadan noocan ah oo markii ugu horeysay lagu qabto ama lagu xuso xarunta dawladda deegaankeena Soomaalida ee caasimadda magaalada Jigjiga iyada lafteedana aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan wuxuu ahaa hoggaamiye ama halgamaa ummadda Soomaaliyeed isla markaana mar walba ka soo horjeeday ama diidana dulmigi ay ku hayeen ee dadka waxa weeyaan sheeyaha iyo kuwa waxa weeyaan ee gumeysiga ee dalka gudhiisa waxa weeyaan ahaaba ka soo horjeeday buu ahaa sidoo kale wuxuu ahaa muwaadin baal dahaba kaga jira guud ahaan taariikhda waxa weeyaan ee Afrika ay noqoto gaar ahaan taariikhda Soomaalida iyo taariikhda waxa weeyaan caalamka baal dahaba kaga jira ayuu ahaa sidoo kale soo waxa halkaas ka hadlay garaad kulmiye garaad maxamed garaadool waxana uu sheegay in taariikhda sayid maxamed abdullah xasan ayna cidna khaldi karin isla markaana been abuur aan laga sameysan karin waxana uu garaad ku sheegay waxaan ka sheegayaa anigu aaminsan in nin walba xor yahay wuxuu qoro haddana taariikhda lagama been sheego diidmadan diidayna buuga laga qoray sayidka waxa weeye xornimo inuu xor u yahay ninku inuu wax u doono qoro laakiin in taariikhda laga been sheego kuma jirto nidaamka qoraalka adduunka kuma jirto ruuxu inuu been taariikhda been ka sheego taas waxaan leenahay in ilaahay soo hadeeyo in sayidku islaamnimo uu ku dhintay jannadiina uu ku jiro ummadda soomaaliyeed baa marag u ah siduu wasiir ku sheegay xurmada loo qabo reer Sayid Maxamed Cabdulla Xasan shanta qaaradeed ee adduunka ninkani waa reer Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ninka la yiraahdo waa kor baa looga kacay buugaasi keliya sayidka waxba kama sheegin wuxuu ka sheegay gabdheheena sharafta leh ee qiimaha badan ee ummadda Soomaaliyeed gabdhuhu xaggay ka taagan yihiin inuu ognahay ayuu gabdhaha wax ka sheegay kaasaan ku radinaynaa buugaasi inuuna buugaasi xalaalna ahayn waxna barayn jiilka soo socda ruuxa qoraagii waxuu qoraa ummadaha soo socda ee jiilka soo socda in uu wax baro ninka gabdheheena Soomaalida ayadooda ku qoraya buugta uma arkay in uu wax fiican jiilkeena barayo isagana waxaan leenahay buugaana ha laga noqdo isaguna ha ka toobad keena cayda sayidka iyo cayda gabdhaha Soomaaliyeed waxa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta hidaha iyo tacliinta sare ee Puntland wana Cabtax Nuur Axmed oo halkaasi hadalo dhaxalgal ka soo jeediyay ugu dambeyntii waxa hadalka soo xulay suldaanka guud ee beelaha Soomaaliland suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo sheegay in been abuurka laga sameeyay taariikhda Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ay go'reyntii ka raali galayaan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka dawladda deegaanka Soomaalida isla markaana tallaabo laga qaadi doono cidii been abuurka ka sameeyay taariikhda Sayid Maxamed Cabdulla Xasan Sayid Maxamed Cabdulla Xasan inuu ku tilmaamo dhowr dacayr oo kale inagu taceeb inaynu horta eegarno waa annagu horta ninkan meel mataake waa ku raatinina cadaalad waayo xadiyaygii Soomaaliyeed maqeed ilaa mashriq ilaa maghrib Soomaalinimo ku soo dagaalamay in waxyaabo aan qaban laga sheego aad bay u farxuntay
reer Soomaali ahayn reertaas annaga masaaratay waxaan idinka baryayaa idinkuna wax kale ka oran annaga nagu daayo isaga. Bandhig fanaadkan ayaa noqonaya markii ugu horreysay ee lagu qabto xarunta dowlad deegaanka Soomaarida ee lagu soo bandhigay taariikhda saxda ah ee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Waxaana ku soo beegmaya xilli dalka iyo deegaanka isbeddel dhanka siyaasadda iyo xurriyadda qolku uu ka hana qaaday. Waxaana la filayaa in saddexda cisho inagu soo socda uu ka sii socon doono hoolka Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo sidoo kale uu magacdaray Cabdiraxmaan Buux, Television Star, magaalada Jigjiga.